weynaha dhamaan marti sharafta dadka meesha isugu yimid qof walba maqaamkiisa ku salaamaya bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan anigu ino akhrinayaa war martiyeedkii ka soo baxay 3 beri ee halkan doodo ay ka socotay shirweynaha wada tashiga Puntland 15kii iyo 17kii bisha ka socday magaalada Gorwe war martiyeedkii Okon ayaan idin akhrinayaa shirweynaha wada tashiga Puntland war martiyeedka shirka 17ka bisha Maarso 2020ka shirweynaha wada tashiga Puntland ee lagu go'aamiyay shirkii golaha xukuumadda Puntland ee ka dhacay xarunta madaxtooyada Boosaaso 7 bishii Febraayo 2020ka ayaa si rasmi ah uga furmay qolka shirarka ee jaamacadda Puntland State University Gorowe 15kii bishii Maarso 2020ka soo xirmay 17kii bishii Maarso oo ah maanta shirweynaha waxa isugu yimid ergo iyo goob joogayaal kor u dhaafay 1800 oo qof oo isugu jira golayaasha dawladda Puntland wakiilada Puntland ku metela dawladda federaalka ah isimada Puntland ra'iisul wasaarayaashii hore ee dawladda federaalka ah madaxweynayaashii hore ee Puntland gudoomiyaashii hore ee golaha wakiilada Puntland siyaasiyiin cuqaal nabadoono wakiilo ka socda ururada bulshada ee haweenka dhalinyarada ganacsatada aqoonleyda culimada iyo qurba joogta reer Puntland ujeedka shirka wuxuu ahaa sidii qaybaha kala duwan ee dawladda iyo shacabka ee bulsho weynta reer Puntland u qiimeyn lahaayeen marxaladihii la soo maray 20kii sano iyo dheeraadkii la soo dhaafay iyadoo sidoo kalena jihayn lagu sameyn lahaa mustaqbalka aayaha Puntland guda iyo dibadba iyadoo dib loo milicsanayo himilooyinkii loo aasaasay Puntland muddadii uu shirku socday waxaa lagu lafaguray mowduucyo kala duwan oo isugu jira guulaha la gaaray iyo caqabadaha ka jira Puntland federaalaynta dalka iyo xiriirka Puntland iyo dawladda federaalka ah khudbado iyo dood kooxeedyo socday muddada 3 bari ah shirweynuhu wuxuu soo saaray qodobada soo socda go'aamadii shirka qodobka koowaad midnimada siyaasadda iyo maamul wanaagga ayuu qoseeyaa shirweynuhu waxa uu ku baaqayaa in la adkeeyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyadoo loo marayo nidaamka federaaliga ah ee lagu heshiiyay shirweynuhu wuxuu si gooni ah ugu mahadcelinayaa hoggaanka dhaqanka Puntland doorkii shariifka ahaa ee ay ka qaateen asaaskii dawladnimada Puntland iyo kaalinta ay ku leeyihiin midnimada iyo wadajirka bulshada shirweynuhu wuxuu bogaadinayaa horumarka baaxadda leh ee Puntland ku tallaabsatay muddadii ay dhisnayd horumarkaas oo ay ka mid yihiin dhismaha hay'adaha dawliga ah bixinta adeegyada bulshada dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo kaalintii hormuudnimo ee Puntland ka qaadatay dhismaha iyo taabagelinta dawladda federaalka ah ee Soomaaliyeed shirweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay inay Puntland ku aasaasantay 5 gobol ee kala ah Bari, Sanaag, Nugaal, Sool iyo Waqooyiga Mudug shirweynuhu wuxuu qirayaa in dawladda Puntland ay si mug leh uga soo baxday kaalintii kaga aadanayd dhismaha iyo taabagelinta dawladda federaalka ah taas oo ah hadaf ka mid ah ahdaaftii Puntland loo aasaasay 1998-dii arrimaha dastuurka maadaama hannaankii dib u eegista dastuurka la baalmaray maadaama si ula kac ah looga tegay xubnihii dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka ah uga qaybgeli lahaa guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo maadaama uusan harin waqti si waafi ah looga farabuuxsan karo lana fulin karo arrimaha aasaaska u ah dastuurka sida iswaafajinta dastuurada iyo aftida dadweynaha shirweynaha wada tashiga Puntland wuxuu ku baaqayaa kuna adkaynayaa dawladda Puntland in dib u eegista dastuurka dawladda federaalka ah ee Soomaaliya dib loo dhigo ilaa iyo muddo-xileedka dawladda imanaysa kadib doorashada 2022 si loogu helo waqti waafi ah iyo wada tashi buuxa arrimaha doorashooyinka shirweynuhu wuxuu cod dheer ka yeeshay doorashooyinka 2022 iyo sida looga gudbi karo xilliga kala guurka ah sharciga doorashooyinka oo ay ansixiyeen 2 gole ee baarlamaanka federaalka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalkuna saxiixay dhammaadka xileedkii dawladnimo ayaa leh caqabado aasaasi ah oo aan la aqbali karin una cuntami karin mustaqbalka dadka Soomaaliyeed caqabadahaas waxaa ka mid ah
wuxuu sharcigu isku dhafayaa nidaamka deegaan doorashada iyo xisbiyada badan oo dastuuri ah iyo nidaamka awood qaybsiga beeleed ee 4.5 loo yaqaan oo ka hor imanaya dastuurka dalka u degan. Sharcigu wuxuu dastuuri ka dhigayaa hannaanka awood qaybsiga beelaha oo ay ahayd in laga gudbo oo aan marna noqon karin sharciga dalka. Sharcigu ma abuurayo nidaam doorasho siman oo xildhibaanadu ku soo baxaan. Maadaama sharciga la ansixiyey dhammaadkii muddo-xileedka dowladda, dalkuna uusan dhammaan ku wada jirin gacanta dowladda, waxaa adag in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Isla mar ahaantaana shirweynuhu wuxuu go'aansaday inaan la aqbali karin in wax muddo kordhin ah loo sameeyo hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka ah. Qodobka shanaad, haddaba shirweynaha wadatashiga Puntland wuxuu ku baaqayaa in si degdeg ah ay saamilayda siyaasadda ee dalka isugu yimaadaan shir wadatashi si looga heshiiyo qaabkii lagu geli lahaa doorashada 2020-2021. Waxaana shirweynuhu soo jeediyey in dowladda Puntland qaadato doorka qaran ee kaga aadan ayna fidiso gogol Soomaaliyeed oo loo dhan yahay xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo nidaamyadooda gudaha, arintaas oo ka soo horjeeda dastuurka ku meelgaarka ah ee dalka. Faragelinta ciidamadeed ee keentay dhimashada, dhaawaca iyo barakaca bulsho ee ka dhacday doorashadii Koonfur Galbeed ee Baydhabo, doorashadii Galmudug ee Dhuusamareeb iyo colaadda gobolka Gedo ee hadda taagan. Ku takrifalka awoodda dowladda sida caburinta xoogaga siyaasiyiinta ah ee ka aragtida duwan xukuumadda, cunaqabataynta socdaalka hawada iyo xayiraadda waxbarashada ubadka Soomaaliyeed. Ansixinta sharciyo aan ku dhisnayn wadatashi iyo wada shaqayn dastuuri ah sida sharciga batroolka, midka doorashada, sharciga hawada iyo sharciga isgaarsiinta. Arrimahan oo dhan waxa ay baalmarsan yihiin qodobada dastuuriga ah ee 53-aad, 54-aad, 120-aad iyo 142-aad ee dastuurka ku meelgaarka ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobka 7-aad. Shirweynuhu markuu arkay in la baalmaray heshiiskii dhisidda siyaasadda amniga dalka ee tibaaxayay tababarka, qalabaynta iyo hoggaanka ciidanka ee la saxiixay ka hor shirkii London 2017-kii, wuxuu shirweynuhu walaac ka muujiyey in ay dowladdu dhisayso ciidan dhinac u raran oo aan isu dheelitirayn, khatarna ku noqon kara amniga, xasiloonida iyo wadashirka dalka. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda Puntland inay xisaabtan dhab ah kala gasho dowladda federaalka iyo dowladaha gacanta ku siiya dowladda federaalka ah dhisidda ciidanka qaranka Soomaaliyeed labadaba. Qodobka 8-aad, shirweynuhu wuxuu walwal weyn ka muujiyey siyaasadeynta deeqaha ee dowladda federaalka ay ku hayso deeqaha caalamiga ah ee lagu talagalay arrimaha bini'aadanimada, horumarka iyo adeega arrimaha bulshada. Arrintan oo keeni karta sii jiitan colaadda iyo kala qaybsanaanta bulshada Soomaaliyeed, shirweynuhu wuxuu ku adkaynayaa dowladda Puntland inay dowladda federaalka iyo beesha caalamka kala xisaabtanto hubinta in deeqaha caalamiga ahi aysan dib u keenin xasiloonida iyo deganaanta dalka Soomaaliya. Qodobka 9-aad, shirweynuhu wuxuu dood iyo falanqayn dheer ka sameeyey qaabka wadahadalka dowladda federaalka iyo Soomaaliland iyo saameynta ay arrintaasi ku leedahay dowladda Puntland. Shirweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay inaan cid kale go'aan ka gaari karin dad iyo dhul ka tirsan Puntland sida waafaqsan dastuurka ku meelgaarka ah ee federaalka Soomaaliya. Waxaana shirweynuhu ku nuuxnuuxsaday in dalku leeyahay nidaam federaali ah oo ku salaysan dowlad goboleedyo xubin ka ah dowladda federaalka ah. Wax kasta oo ka baxsan hannaankaas lagu heshiiyey wuxuu khilaafayaa dastuurka ku meelgaarka ah ee Soomaaliya, dowladda Puntland
وإنه كي يلتا وضتشي كان غادتا قوانا دا كوهبون الدستور كبنت الآن وعقول يهي قضب كطرناد هدي أي دولة فدرال قصي ودوهر إرمارست الدستور كدلك يبربرين تهنانك اللقوه الشيئي فدرالين تدلك شروينها وضتشي كبنت الآن وحو دولة بنت الآن وقوبا غيا إن iyada oo wakiil ka ah shacabka Puntland ay qaadato go'aan walba oo lagu badbaadinayo masiirka iyo mustaqbalka Puntland ee dastuurku u ogol yahay qodobka 12aad ugu dambeyntii wuxuu shirweynuhu u mahadcelinayaa madaxweynaha Puntland qabashada shirweynaha wada tashiga Puntland wuxuu sidoo kale shirweynuhu u mahadcelinayaa gudiga qaban qaabada جامعه BSU يا محمود شيخ حامد او اوداي اهو نو فدويي لامها امنيغا يا عيد كاستا او كلي وارنتا قيب كا جيستاي وا مهسنتين دمانتين